in ayaga laftirkood ilaa hadda 12 qof ay marayaan dad isdilay oo isdildilay markii xoolahay ka leedeen marka xaalad aad u daran ay jiro. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa si faahfaahsan uga hadashay abaaraha ka jira deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland, gaar ahaan gobollada Jubbada Hoose iyo Gedo oo ka tirsan isla maamulkaasi. Waxaana wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedkaasi oo shir jiraayid ku qabtay xafiiskiisa magaalada Kismaayo uu ku sheegay in ay jiraan dad dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaareen abaarihii ku dhuftay dowlad goboleedkaasi, gaar ahaana Gedo iyo Jubbada Hoose. Waxa wasiirku uu sheegay in dad fara badan oo Soomaaliyeed ay hoos yimaadeen magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka waa dowlad goboleedkaasi si ay xoolahooda ugu helaan daaqsin, halka kuwa kale ee xoolaha ka soo dhammaadeenna ay u helaan inay raashin iyo agab kale ay ka helaan dowlad goboleedkaasi Jubbaland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Wasiir Maxamed Nuur Cali oo shirkan jaraa'id kaga hadlaya arrimaha abaaraha ayaa sheegay inay jiraan dad aad u fara badan oo u maar waayay inay badbaadiyaan xoolahooda kadibna isdildalay. Waxaa dhinaca kale uu tilmaamay in sidaasi oo kale ay jiraan dad iyagu ku meerbeelay baxnaaninta xoolahooda, taasi oo xilligan uu ku tilmaamay inay tahay abaaraha ugu baahsan ee xilligan ka jira dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Wasiirka ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay ku dadaaleen sidii loo garab istaagi lahaa dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool dowlad goboleedkaasi Jubbaland, hase yeeshee ay ka weyn tahay arrinta wasaaradda. Runtii daaqi yaraa oo dadka deegaanka ay abaar haysiin lahaayeen waxaa ku soo hoomay dhammaan xoolo dhaqatadii Jubbaland iyo kuwii Kenya oo dariska nala ahaa, taas oo sababtay in durbala leefo ama la dhameeyo daaqi meesha ka jiray. Runtii arrintaas waxay sababtay durba xaalad degdeg ah in daaqin uu dhammaado, dadkii xoolo dhaqatada oo masaafo dheer ama safar dheer ka yimid xoolahoodana inay isku dayaan inay dib u laabtaan. Arrintaasoo sababtay in xoolihii ay dhaqaaqi waayaan nafaqo darro iyo xanuuno isdahshaday awood. Wasaaraddu aad bay si dhow ula socotay xaaladaha. Haddee wasaaradda inta karaankeeda ahaa assessment iyo qiimeyn ay sameynaysay xaaladaha way la socotay, way soo bandhigaysay bulshada Soomaaliyeed, way soo bandhigaysay waxay qaban karteen marna kama istaagino way qabanaysay run ahaantii. Haddana way u howlan tahay inay qabato. Marka waxaan is leenahay xaaladda wasaaradda kaliya kama jawaabi karto. Dhibaatada ugu weyn oo hadda taagan waxay tahay in dadkii xoolo dhaqatada ahaa markii xoolihii maaro u waayeen inay badbaadiyaan, in ayaga laftirkood ilaa hadda 12 qof ay marayaan dad isdilay oo isdildilay markii xoolihii ka leedeen marka xaalad aad u daran ay jiro oo Jubbaland xanuunadii iyo waxaa jira daaqyari iyo biyihii. Hadda biyaha markaad fiiriso webi aan leenahay, inta badan xoolihii waxay arooraan webiga, dadkii sidoo kale. Labadii bilood ee lasoo dhaafay abaaro ba'an ayaa ka taagnaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada Jubbada Hoose iyo Gedo oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi Jubbaland, waxaana baaqyo kala duwan ay kasoo yeerayeen madaxda maamulkaasi oo ugu horreeyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kuwaasi oo ku aadan in la garab istaago dadka abaaruhu baahsan ay ku saameeyeen degmooyinka gobollada Gedo iyo Jubbada Hoose. Cumar Guxurbaynta, City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.